maanta waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa dagaalka u dhaxeeya labada fanaan ee lagu kala magacaabo Hodan Cabdiraxmaan iyo Kiin Jaamac Yare. Dagaalkaasi oo ka bilaabmay kadib markii la arkay meherkii qarniga fanaanka lagu magacaabo Maxamed Alta oo guursaday Kiin Jaamac Yare. Sidaynu hore u ogeyn, Master Alta wuxuu ka mid ahaa nimankii ay guursatay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. markii ay aragtay meherka lamaanahan ayaa markiiba ay live-ka soo gashay waxayna ku aflagaadaysay fanaanka Maxamed Alta, taasi oo ay tiri wuxuu soo samaystay Facebook-yo been abuur oo uu ku aflagaadeynayo, waxaana loo qaatay mahinaase. Haddaba waa sidee horta muuqaalka live-ka ee ay soo gashay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan? halkan ka daawo. nin walbaaba intuu cunuu cayn taaban maqli jiray aqliga ilaahayna dadka u kala dhaliya nin raga oo boqola adoo nin raga oo horta boqola inaad wax ka sheegto waxba aad ka sheegtay reerkiisa ka warata horta waa akhlaaq xumo ma garatay oo dad aan eed iyo dhaliil toona lahayn in horta dhaliil loo yeeshaa nin raga cunto la cunayso horta aad ku hortaagan waxaad oran weyday inaad isnaab magac kale aad u samaysato ya oo wax ka sheegtaana waa nasiib darrota dhankeeda taalaan leeyahay. waxa kale oo igu xusliya horta markaad ilaahay boqolla kaa dhigay wuu ku karaameeyey ya nin ragoo boqolla horta inta kusoo noqoto kusoo meemeeraysata iyo gabadh dumar ah oo aqoon u leedahay ya oo qoys iyo reer leh saaxiib oo 60 tashatay 60 ya inaad markii lagu weydiiyo xataa lagu su'aalana waxyaabaha qaarkood ku hadasho horta nasiib daran ku arkaanay nin weyn baa tahay عمرك كم يرى والله أنا بقول لنا لابد أن نبان أبو سياق أنا ده عمرك كم يرى والله أدي أبغى وحش شاطئ أنا غير المعاقل كشيء هذا المعاقل كشيء بالله يتهلا يا تعب يا خسارة. haddaba markiiba waxa ka soo jawaabay muuqaalkii ay soo duubtay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Maxamed Alta. waxa uu sheegay waxyaabaha ay sheegayso dhan in aanay shaqo uuna isagu ku lahayn, taasi oo uu waxyaabo badanna halka ku qashafay. haddaba muxuu yidhi Maxamed Alta? bal isagana nala daawo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaan waan idin salaamayaa familkayga, asxaabtayda, friendskayga, kadib sidaad u wada dhantihiin iyo inta igu xiranba. waxaan idin leeyahay salaan aad iyo aad u qaaliya. salaan kadib horta mar rabin inaan videogan soo duubo sida Facebook caadada ahayd maaragtay sheeg mar rabin inaan videogan soo duubo. sababta kaliftana waxay tahay Facebook baryahan dambe waxaan ku arkay dad magacayga inta soo qaatay iska kala dhigaya raba inay bulshada waxyaabo beena iyo maaragtay sheegeen waxyaabo maaragtay nacasnimo oo aan meesha olba inay maaragtay sheeg bulshada u tabiyaan iyagoo magacayga isticmaalaya. marka waxaan idin leeyahay asxaabay maahi ruuxaas waa ruux raba inuu maaragtay aniga ijaafeeyo, waa ruux raba wax aanan ahayn inuu iga dhigo. qofka bini'aadamkana wuxuusan ahayn cid ka dhigi karta malaha marnaba. marka waxaan idin leeyahay walaalayaal ka digtoonaada inta xumaha iyo waxyaabaha qaabta daran iyo waxyaabaha aan loo joogin faafinaysa. waxaan idin leeyahay maahi qofkaas soo tabinayo waxyaabahaas marnaba ha iga filanina waxyaabo noocaas oo kaleete inaan idin la share gareeyo ama aan maaragtay sheeg Facebook-yada aaladaha internetka aan ku soo daabaco maaragtay sheeg private life-kayga iyo waxyaabahan tabanaya iyo waxyaabo noocaas marnaba ha iga filanina. waxaan leeyahay ka digtoonaada dadka xumaha faafinaya. haddaba markii ay labada fanaani markiiba ay isku weerareen muuqaaladaasi Facebook toos ay u soo galeen haddaba labadooduba mid walba midka kale uu ku faanayo lamaanihiisa soo sheergareeyay laba muuqaal oo aad loola yaabay oo aad isugu xiga okay ayay markiiba soo duubeen. haddaba labada muuqaal waa sidee? حدادينا جوجين درتا هو جيريا انت جهل عاشق هذه قلبي كل جرا وكالي حدادينا جوجين درتا هو جيريا انت جهل عاشق هذه قلبي كل جرا وكالي هلا مركز جليل وسكايا كيني يا سياد جليل سكايا كيني مركز نحضر نشتي جليل هاي سكايا كينو
ducadii la aqbal noqon saamna ها ومركي لبادي سدحادي افرادي شراد كونتونادا لا يقبلده ما شاء الله سمع الحمد لله رب العالمين رب العالمين وسودال هذا وين macaamiishayada sharafta halahow waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay fadlan calaamada subscribe-ka ku dhufo oo ka bacdina waxaad raacisaa jalaska ama gambaleelka waxaanad heli doontaa warbixinaha xiisaha leh ee aan halka soo gelino